gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dib u dayactirka lagu sameeyey wadada villa beria oo sanad ka hor la dhagax dhigay dib u dayactirkeeda munaasabad lagu xarig jiraya ayaa lagu qabtay isla dhambaha dib u dayactirka lagu sameeyey ee villa beria islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir oo uu ku wehelayay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir ugu horeen gudoomiyaha degmada waaberi ee gobolka banaadir ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ay soo martay dib u dayactirka lagu sameeyey dhabahan villa beria salaam kadib maanta waxaan halkan u taagannahay inaan xariga ka jarno wadadii villa beria oo bishii sagaalaad uu noo dhagax dhigay gudoomiyaha runtii shacabka degmada waaberi anagoo ku hadlaya magacooda gudoomiye waxaan kaga mahad celinaynaa daatiin maamulkii gobolka banaadir isgarab istaaga iyo mar walba saana ugu helin tihiin si ay u qayb qaadanayno anagana dhismaha laamiyada intaas kadib wadadan gudoomiye saala socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmiyad gaar ah ayay lahayd waxay isku xirtaa laba wado oo muhiim ah saa darteed mar walbo waan kaaga mahad celinaynaa mar kasto geesta kale sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa waxa uu farriin u diray shacabka degmada waaberi inay ilaashadaan isla markaana gacan bira lagu qabto cid kasta oo dhibaato u geysanaysa dib u dayactirka lagu sameeyey dhabaha villa beria sidaa darteed reer waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiina ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dalka waa dhisaynaa daaficinaa waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin markaad aragtay hadda wadadaani marshabiyeedigeeda maxalka ama dukaanka ama baqaadka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha sidaas ayo waxay ku muujinaysaa qurux laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqada lagu dhiso waydi ka fool xumaanaysaa taasna waxaan leeyahay ka ilaashada yaan tartiib tartiib laydin ku soo gelin qofka aad aragtiin inay xoogaa kusoo durgaayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego intaas kadib waa beri waaweyn tahay maalinta wan xogsuntii wadadii buundooyinka ka wasmarayso ansalooti oo via mooska in la dhagax dhigay waa beri xamarjaja bay ka dhexaysaa tan waa beri ay khaas u tahay waxaan rabnaa markaa wadada wadooyinka cadcad ee ka leexanaayo ee xaafadaha gelaayo interlog in laga dhigo iyadaasna in la sabaabulaan rabnaa wado kasta wadada ka baxaysana interlog ka dhigtiin waa beri waxaa la yidhaahdaa xaafadaha xaafadaha ugu qaalisan ay ka mid tahay waa beri waa beri waa deegaan ama degmo qadiimi ah waxaa laydinka rabaa inaad hodan iska bareejaysiin oo hodan la tartantiinaa laydinka rabaa ana ogoo ilbax badan aad ku jiro dad ilbaxaa tiine inaad cid walba ka hormari kartiin laakiin waa inaad dadaashiin waa mahadsantihiin hay-adaha amniga mid si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo mar kastaba garab taagan maamulka iyo shaqada gobolka banaadir ay wadaan cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho